كلهم عندها وضيال كسو دواد ورك هيران تي في قضا بضا هاد كودا وندون تانا وحا كمد اه قرح اسمي ذا من اه او قر لو كدع عيقو ذا مكالا ده بلد ويني بدوغا افريكا او ولع كموجيي سيدا اي دولا ده سوماليا او ماري سي عود سيغاه ديب او لغيدا بيحتان كعيدان كاتمس بنتلان او شاكتاي ان ديب لو ديغو دين عفين ته سوماليا انت هشيسه لغا غاريو هول قاله لغو ديليتو دبي لباتان كمد اه على شبابه او كدع عيد ديغانا كترسانا galmudug iyo IMF oo shaacisay in Soomaaliya ay horumar ka sameysay shuruudihii ugu dambeeyay ee deyn caafinta qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doonta. Hawlgallada lagu dilay 72 ka mid ah Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaan ka tirsan maamulka galmudug. ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgal qorsheysan oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ka sameeyay deegaanada Milqo iyo Balaldheer oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Howlgalkan ayaa la sheegay in lagu dilay 72 xubnood oo ka mid ah Al-Shabaab oo ku sugnaa 3 goobood oo ku yaala deegaanada Milqo iyo Balaldheer ee dawlad goboleedka Galmudug. ciidanka isgarabsanaya ayaa sidoo kale la tilmaamay in howlgalkan ay ku burburiyeen gaadiida iyo zanad ciidan oo ay wateen xubno ka tirsan Al-Shabaab ee howlgalka lagu qaarijiyay. Sarkaal ka tirsan ciidanka dawladda ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in howlgalladan lagu baacsanayo Al-Shabaab ay wali wadaan ciidamadan iskaashanaya. deegaano ka tirsan Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa ka socda dhowrkii bilood ee la soo dhaafay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ku sugan deegaanadaasi. waxaana xusid mudan in ciidanka dawladda ay howlgalladaasi Al-Shabaab kaga saareen deegaano badan oo ay horey u maamul jireen.